kulan aan daawaday halkan waa Garaa TV ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada daawan doontaana waxa ka mid noqon doona dagaal in muddo u dhixiye beel kala tirsan Abgaal oo isu bedelay nabad guur dhinaca deegaanka ah farmaajo oo ka digay fulinta qorsho uu wato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ismada Puntland oo aqoonsaday SSC qaato mihil uu san ka hadlin maamulka dani banaabax ka dhan ah maamulka yahuudda duqeymaha ay ka geysanayeen marinka qasa oo maanta ka dhacay Muqdisho كو يتوان كونو قفو لح بلود قدوه ده هلاجه هلي عدر كهجا اي في ايديس دوني ده انتي ده كلانو حاوو دورون وار عري لول اه او لغو قادي سلقية عيدن كه مرايكن كه يكوليهن دالك عراق وجار قربا قدو بدا سيوفا فاسن قردو ayna ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena dagaal beeleed in muddo ka socday qayb ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe kaasi uu dhaliyay qasaare isku jira dhimashada dhaawac iyo burbur hantideed ayaa waxa uu markale dib uga qarxay deegaan lagu magacaabo laba garas ciil muruq iyo boos hareeri kuwaas oo dhamaantood ka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hir Shabeelle dagaalkan ayaa la soo wariyay inuu u dhaxeeyo laba beelood oo ka kala tirsan Abgal kuwaas oo lagu kala magacaabo Cabdalla Arooni sidoo kale Gaabane Maxamed waxaana dagaalkaani mar ka dambeeyay soo taray qasaaraha laga soo wariyay wax garatay kala duwan ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa diray baaqyo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa colaadaasi maadaama ay saameen ay ku yelatay deegaanka ilaa hadda ma jiro wax waro ka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kale dawlad goboleedka Hir Shabeelle ku aadan daminta colaadaasi iyo baaqi nabad ay u jeedinayaan dhinacyada halkaas ku dirareysa sidoo kale deegaanadaasi dagaaladu ay ka dhaceen waxyaabaha laga soo wariyay waxa ka mid ah in lagu wayo guriyaha dumarka la kufsi loo geysanayo caruurta iyo haweenkana dil bareer ah loo geysanayo dhinaca barinaca kale qofka uu ka soo gaaray uu qaarijinaya sida ay noo sheegayeenba dad goob joogayaal oo halkaas ku sugan qaarkoodna iskaga barax kacay tuuladii ay ku sugnayeen waxay codsadeen in gargaar degdeg ah la soo gaaro maadaama xilligan ay ku sugan yihiin meelo cidla isla markaana ay ka carreen guryahoodii xilli dab la qabadsiiyay muqaal sidoo kale baraha bulshada aad loogu faafiyay ayaa muujinayay dhibaatooyinka aadka u xoog badan ee ka taagan deegaanadaasi iyadoona loogu baaqay dawladda federaalka Soomaaliya dawlad goboleedka Hir Shabeelle in halkaas ay u diraan ciidamo degdeg ah oo kala dhaxgala beelaha ku dagaalamaya sidoo kale siyaasiin kala duwan ayaa baaq nabad dhankooda ka soo saaray waxay sheegeen in xilligan aan loo baahneen in dagaal beeleed halkaas ay ka dhacaan maadaama dalka uu ku jiro dagaal ka dhanaa al shabaab dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar sii horeysay waxay halkaas u dirtay gudii ka kooban nabad doono isdoo kale siyaasiyiin oo horkacayay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed muddo ku siman laba bilood ayuu madaxweyne Sheikh Sharif halkaas ku sugnaa si xal looga gaaro dagaaladaasi gaar ahaan beelaha halkaas wada dego aad ugu soo laabtay deegaanka sidoo kale tan is soo tarayo qasaaraha dagaalkaasi ka dhashay oo isugu jira dhimashada dhaawac burbur hantideed iyo barakicin caruurta iyo waayelka loo geysanayay dhinacyada kala duwan halkaasi ku dagaalamaya ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeenayaa inuu isagu soo qaaday weerarka isla markaana uu dilay qaar ka mid ehelkiisa waxay sidoo kale sheegayaan in aysan marnaba ka hari doonin ilaa ay ka arsadaan dhinaca kale laakiin wax garadka kala duwan ka soo jeeda beelahaasi ayaa waxay arintaasi ku tilmaameen mid faal xumo ku ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hir Shabeelle maadaama halkaasi ay ku nool yihiin dad danyar ah oo isugu jira caruur iyo haween xilligana aysan muhiim ahayn baaqsiga dadkaasi guryo badan ayaa la gubay oo dab la qabadsiiyay qarkood waxaa si dirqi ah looga soo saaray dadkii deganaa oo u badnaa caruur iyo haween iyadoona beelaha kaleeta ay ku baaqayeen dhankooda inaysan marnaba indhaha ka fiirsan karin dhibaatooyinka guracan ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan deegaanadaasi waxayna fariin nabadeed u jeediyeen beelaha halkaas ku dagaalamaya oo in muddo dib u heshiisiin kala dhaxdhigay laakiin uu fuli waayay dib u heshiisiintaasi ilaa ay haddana aan loogeyn waxa mar walba burburinaya heshiiskaasi beelba beesha kale ayaa waxay ku eedeenaysaa inay iyagu burburiyeen nabadda iyo heshiiskii la gaaray isla markaana ay mar walba diyaar u yihiin inay weeraraan beesha kale iyagana ay sheegeen inay diyaar u yihiin dhankooda inay iska difaacaan wax kasta oo khatar uga iman karta geesta kale dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedka Hir Shabeelle ayaa laga sugayaa go'aanka rasmiga ah ay ka qaadan doonaan dagaaladan aan joogsiga lahayn ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka digay fulinta qorsho uu wato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka soo horjeestay qorsho uu wato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilligan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud
oo wax looga bedelayo hanaanka dawladda Soomaaliya oo u shaqeeya oo ah nidaamka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in la bedelo dastuurka hanaanka dawladeed loona bedelo nidaamka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka golaha wadashiga qaranka oo ka kooban dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada dalka ayaa arintan hore uga heshiiyay inkastoo Puntland ay ka maqneyd kulankaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhawaan khudbad uu ka jeedinayay masjidka madaxtooyada ku adkaystay fulinta heshiiskaasi oo sidoo kale ka dhigaya in laba xisbi oo kaliya dalka laga dhiso lana bedelo nidaamka baarlamaaniga ah ee hadda Soomaaliya ka shaqeeya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qoraalkiisa sidan tan u dhigay waxaan si dhow ula soconaa dhaqdhaqaaqyada ku aadan wax ka bedelka qaabka dawladnimada hanaanka baarlamaaniga ah habka doorashooyinka qof iyo codka ah iyo hanaanka xisbiyada badan wax ka bedelka qodobadaasi oo aan loo marin wadada saxda ah waxay keeni karaan in dalku uu dib ugu noqdo xasilooni darre iyo hubanti la'aan sidaas daraadeed in laga guuro hanaanka baarlamaanka ee ka jira dalkeena lana laalo xafiiska ra'iisul wasaaraha waa mas'uuliyad ka baxsan awoodaha dawladda maadaama ay taamanayso masiirka dalka ayaa ku yiri qoraalka uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore Soomaaliya baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa waajib qaran iyo mid taariikhiyaha ka saaran yahay inay ka digtoonaadaan ansixinta qodobada taabanaya jiritaanka dawladnimada ee aan loo marin hanaanka saxda ah kuwaas oo abuuri kara kalsooni darro bulsho iyo jahwareer siyaasadeed waxaan aaminsanahay ahmiyadda ay leedahay in la maqlo codka dawlad goboleedka Puntland oo ka maqan madasha wadashiga qaran si loo xaqiijiyo matalada ku aadan arrimaha masiiriga ah taasi oo aan looga maarmeynin dawlad dhiska Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed xaq ay u leeyihiin inay hoggaankooda ku soo doortaan codkooda si xor ah iyo xalaal ah oo daahfurnaan ah waafaqsan xeerka shuruucda dalka ayaa lagu yiri qoraalka uu soo saaray madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo geesta kale magaalada Muqdisho waxaa shalay kulan ku yeeshay siyaasiyiinta mucaaradka ay ku jiraan madaxweynayaal iyo ra'iisul wasaarayaal hore waxayna bayaan ka soo saareen si adagna uga hor yimaadeen hadal u dhawaan uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka oo daba socda hadalka madaxweynaha ayaa bayaanka ay soo saareen waxayna siib darro ku tilmaameen in madaxweynaha uu isku dayayo sidii uu go'aan kaligiis uga gaari lahaa masiirka dalka waxaana siib darro in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilaabsado siyaasad kala qaybinaysa dadka Soomaaliyeed xilli loo baahan yahay in dalka lagu mideeyo la dagaalanka argagixisada ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen madaxdi hore siyaasiinta mucaaradka waxay shacabka Soomaaliyeed ku wargelinayaan in aanay marnaba la aqbali doonin in dalka lagu hoggaamiyo tala aan loo dhameyn uuna horseedaysa dalka iyo dadka Soomaaliyeed qalalaase iyo sidoo kale taba in dalkanu ka dhaco iska horimaad gacanka hadal ugu horeeyo haykalka dawladnimada ee hadda inoo dhisan waa heshiis ay galeen dadka Soomaaliyeed wax ka bedelkiisana ay muhiim tahay in laga qayb galo dhammaan bulshada Soomaaliyeed loona maro dariiq dastuuri ah ayaa sidoo kale wiir bayaanka madaxweynaha ayay ugu baaqeen in uu joojiyo faragelinta joogtada ah ee ku haayo hay'adaha sharci dejinta dalka oo uu madax baneeyo hoosha loo igmaday iyagoo uu ku booriyay baarlamaanka inay gutaan mas'uuliyadda loo igmaday isla markaana ay dhowraan dastuurka iyo shuruucda dalka bayaanka mucaaradka ayaa ugu dambeyntii waxaa beesha caalamka loogu baaqay inay isha ku hayaan xaaladda murugsan ee dalku ku sugan yahay ismada Puntland ayaa aqoonsaday SCC qaatamo xil uusan ka hadlin maamulka madaxweyne Dani Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa soo dhaweeyay go'aanka dawladda federaalka Soomaaliya ku aqoonsatay maamulka SCC qaatamo Boqor Burhaan ayaa dawladda federaalka Soomaaliya uga mahadceliyay go'aankaasi taariikhiga ah oo ay ku aqoonsatay SCC qaatum isla markaana hay'adaha caalamiga ah ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulkaasi waxaan ugu mahadcelinayaa go'aanka ay gaadhay dawladda federaalka ee Soomaaliya ee wada shaqeynta ah iyo waliba baaqa ay u direen hay'adaha caalamka inay la shaqeeyaan SCC qaatum ayuu yiri Boqor Burhaan Boqor Muuse waxaan shacabka iyo maamulkoodaba ugu baaqayaa in ay adkaystaan midnimadooda iyo xasiloonidooda waxaad halkaasi ku gaarteen waa midnimo waxaa la dhihi doonaa in nabadda iyo xasiloonida Allah idin siiyay isla mar ahaantaana Rabbi uga mahadceliyay had iyo jeer noqda dad isku tiirsan ayuu yiri boqorka waxa uu sidoo kale sheegay in looga baahan yahay maamulada kale ee dariska la ah qaatuma inay garab istaagaan isla mar ahaantaana ay la shaqeeyaan maamulkan urdunka ah isla mar ahaantaana dhawaan dhashay sidoo kale waxa uu sheegay in markasta ay dhankooda taageeri doonaan
أين قرب تاجين شعبك SEC قاتمو شلاي أي هيد وصحافات كسو بحي حكومة فضل الكسوماليا أي كو عدي سي أقونسي مامولك SEC قاتمو وهو قامين يوه عبد القادر أحمد أو علي فرنية أو دوانهم بكسوغنا مقالة مقدشي عاصمة دو سوماليا دولة فضل الكاي سومالي أي سدوك لوغو باقدي مامولة دو سومالي لان إي SEC قاتمو إني قلاف كودو كودا ميان وضا هذا الإسلامر كان أي سداف سدان محابيست لوغو خلقب سدي الدقال كي لاس عانوت كدعي دولة فدرالكا سومالي وحيوغو باقي سا سومالي لان إن مامولك SEC قاتمو إن أي سي دايان محابيست أي كالهيان لابد دينا وحينا حكومة فدرالكا ديار أطهاي إن أي فدو ديسو هولها أرمها سي لحريرا أي لويل ورسحا فدتك حكومة فدرالكا سومالي وحي مركز تكو باقي سا غعانا كجي ساني سا دادالكا ستا أو نبدا يحسلوني دا كسو دبالايا ديغانا دا سي يودو وحي قلاف أهنا لغو دميان يو وذا هذل يو وذا حاجود إسلام رحان تانا لغا باقصدو غعانك هذل مركي لكا دعا هالكاسي تاني مركي او دعاي دقالكي ودحيي إذا مادا سومالي لان يكو وقاتو من SEC وحاو دقالكاسي سبباي قساروين كالدوان غارحان هبا أبدنا داني كوبيسو غاري شعب كارير لاس عانود يدونا قاركودنا أي بكبرك عم دقالة داسي او قاميها SEC قاتو من يكو ميلغار كعب قادر فردية تاني إماشي سمقدشو وحاو سمي isagu oo xaqiijinaya isla markaana adkeenaya baaqi ismada SEC qaatuma ay sheegeen inay hoostagi doonaan dawladda federaalka ee Soomaaliya ayna u baahayeen inay noqdaan maamul madax banaan kulan isdaba joog ah oo ka sameeyay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya gaar ahaan oo la qaatay ra'iisul wasaare Hamza Cabdi Barre madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa waxay horseeday in shalay si rasmi ah loogu dhawaaqo in SEC qaatumu ay tahay maamul madax banaan isla markaantaan hoostagiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan wixii ka dambeeyay diyaar ay u tahay dowladda inay la shaqeyso maamulkaasi sidoo kale tana waxay ugu baaqday maamulada dariska inay ixtiraamaan sidoo kale ay ku taxgeliyaan shacabka ree SEC qaatuma rabitaankooda maamul goboleedka Puntland ayaa ilaa hadda wax waruusan ka soo saarin aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siisay SEC qaatuma geesta kale shalay ahayd war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland taasi oo lagu qaadacay in SEC qaatumu ay tahay maamul hoostaga dawladda federaalka Soomaaliya balse war saxaafadeedka ka soo baxay xukuumadda Musabbiix ayaa lagu sheegay in laas aanood ay tahay degmo ka tirsan Soomaaliland sida markaasii lagu sheegay war saxaafadeedka dawladduna ay sameysay ficil gurcan isla markaana iska horkeeyayso shacabka kala duwan halkaasii ku dhaqan Soomaaliland ayaa beesha caalamka ugu baaqday in arrinkaasi sida uu dhaqsiyaha badan soo fargeliso waxay Soomaaliland sheegtay inay qaadayso tallaabooyin ka dhan ah go'aanka ay ku aqoonsatay dawladda federaalka Soomaaliya SEC qaatuma Soomaaliland ayaa dhankeeda waxay maalin u dambeeyay waday abaabul dagaal oo ay doonayso inay markale ku qabsato laas aanood balse dadka reer laas aanood ayaa sheegay inay iska difaaci doonaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka Soomaaliland waxa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay barnaamij ballaaran oo lagu taageerayo dadka reer Falastiin boqolaal dadweynaha ayaa ka qayb galay barnaamijyadan sidoo kalena muujinayay sida looga soo horjeedo duqeymaha diyaaradaha Israa'iil ay ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta Sheikh Cabdul Xay oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee halkaasii kula hadlay dadweynaha isku soo baxay ayaa waxa uu sheegay in barnaamijahan uu muujinayo gardarada Israa'iil ay ku hayso muslimiinta reer Falastiin isku soo baxan aan isku soo baxayno waxa uu ka dhigan yahay in aan taageersanahay isla markaantaan aan garab taaganahay shacabka reer Falastiin ayuu Sheikh Cabdul Xay waxa uu sheegay in maadaama aynu muslim nahay isla markaana mar walba waxaan garab taaganahay shacabka falastiiniyiinta oo maalmihii u dambeeyay duqeymo arxan darar ah lagu fulinayay deegaanadooda ayuu Sheikh Cabdul Xay sheegay dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmo ka hor si adag u cambaareysay duqeymaha Israa'iil iyadoo ku baaqday xabad joojin shuruud la'aan ah iyadoona Israa'iil ay xasuusisay qawaaniinta caalamiga ah bayaanka oo markaasii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yiri waxaan aad uga xunnahay duqeymaha Israa'iil ay sida arxan darrada ah oo la beegsanayso shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Qasa waxaan ugu baaqayna Israa'iil in ay joojiso duqeymahaasi isla markaana ay dhowrto shuruucda caalamiga ah ee mar ay degsadeen sida xuquuqda caruurta iyo kan haweenka in la ilaaliyo iyo dadka barmageedada ah laakiin Israa'iil ayaana marnaba dhajjalaq u siinin baaqyada kala duwan ee kaga imaanaya caalamka taasi oo ku aadan in ay joojiso duqeymaha ay ka wadan marinka Qasa dhowaan ayay ahayd markii 500 oo ruux dad gaari ay ku xasuuqday isbitaal ku yaalla magaalada Qasa taasi oo dadka kor u dhaafaya 500 ay ku dhinteen halkaasi taasi ayaa waxaa ka dhalatay carar badan oo ka timid dhinacyada kala duwan ee caalamka
سيجاره ودمد عربته لكن ما إسان سمعين فعلكو آدان إن دادكاسي لو قرمدو إلاي هادا وحيابها آدكا وغم روغادة بادان إكتاقن وحاكمدا إن بيهي عنتادي إيسدو كالتابا جرغاركي عافماتكا وإستاقي إلاي هادا نويلة لتعاليو بوكاندا كسو داواع ما يدو قيمها إسرائيلكا ودمارين كاسي غزا dowladda badan oo arbeed ayaa ilaa hadda ku guul dareystay inay gargaar binaadnimo ay gaarsiyaan shacabka falastiiniyinta ah ee xaaladda adag ku sugan isla mar ahaantaana muddooyinkii u dambeeyay duqeymo ay ku waday maamulka yahuuda yahuuda ayaa sheegtay meelaha ay beegsanayso isla markaana ay duqeynta ka geysanayso ay ku sugan yihiin ama ay ku dhumaaleysanayaan ururka Hamas oo 7 Oktoobar weerar ee dhulka ku qaaday magaalooyinka waaweyn ee Israa'il kuwaas oo qafashay dad kor u dhaafaya saddex boqol oo ruux sidoo kale halkaas ku dilay dad gaaraya kun ruux oo u dhashay Israa'iiliyinta taasi ayaa Israa'il waxay ku qasabtay inay sii joogtayso duqeymaha arxan darada ah ay ka geysanayso marinka Qasa yadoon aan u abiyeelin shacab ee sidoo kale taba ururka markaas dagaalkiyadu ku soo qaaday Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay sii kordhayaan tirada dadka laga helayo xanuunka HIV AIDS waxaa lixdii bilood ee la soo dhaafay cudurka laga helay bukaanada tiradoodu gaaraysa 11,000 qof taasi oo muujinaysa sida xawliga ah ee xanuunkan ugu faafayo gudaha dalka gudiga ka hordhag HIV AIDS ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka waday wacyigelinta tababar ku aadan halista xanuunkan oo ay sameeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada gudoomiyaha gudiga ka hordhag HIV AIDS ee Soomaaliya Ahmed Maxamed Jimcaale oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay dadaal ugu jiraan sidii looga hortagi lahaa isla marhaantaana kor loo qaadi lahaa wacyigelinta bulshada ee la xiriirta xanuunkan tirada dadka cusub ee lixdii bilood ee u dambeysay laga helay xanuunkan waa 11,000 ayay gaarayaan waxa kale oo ku jira dadka muujiyay dadaalada waxayna sameeyeen inay qaataan daawooyinka sidii loogu talagalay ayuu yiri sidoo kale waxa uu sheegay in dadka aan wili ismuujinin ee xanuunkan la nool ay ka badan yihiin inta ismuujisay ee ku imaaneysa dadaalada iyo wacyigelinta loo jeedinayo kuwaas oo gaaraya goobaha caafimaadka ee markaas loo asteeyay waxa intaas sii raaciyay waxaan daawooyinka si joogto ah u qaata 4419 qof midda ayaa muujinaysa halista xanuunka ee Soomaaliya gudoomiye Axmed ayaa ugu dambeyntii waxa uu ku codsaday madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya inay siiyaan taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed sababta oo ah dadka xanuunka la nool waa dadka ugu liita bulshada waxaana ay mudan yihiin in la garab istaago sidoo kale tan laga wacyigeliyo dhibaatada uu geysan karo xanuunkan weerar culus ayaa lagu qaaday saldhigyada ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin dalka Ciraaq gantaalii diyaaradaha uusan la soconin duuliyaha ee loo yaqaan droneska ayaa duqeyay saldhigyada ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin dalka Ciraaq sida laga soo xigtay ilaa amni oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters dhowr qarax ayaa laga maqlay gudaha saldhigyada ciidamada cirka ee Mareykanka العين الأسد ولين لمشيقين قصارها قرح يداسي لكن عيدا مدى مريكنكا ايو كو عراق ايا باريطانكا ودهالكاسي دوقين تاسي ايات متكدي مركي كوحا ايران تاقيرا اي كو هنجبين تضبات كان اني ويرر ريان سلقيدا مريكنكا اي كو ايديين مريكنكا اني تاقيرا امو جسي مامولكا اسرائيل شالي عيدا مدى مريكنكا ايا شيقي اني لكولمين تيرو ويرر رأه او اي فلينيين دياردها درونسكا weerarkaasi ayaa kordhay ilaa iyo talaadadii balse dawladda Mareykanka ayaa sidoo kale waxay digniin kala duwan u jeedisay muwaadiniinteeda ku sugan dalalka caalamka gaar ahaan wadamada muslimiinta inay iskaga soo cararaan maadaama ururada jihadoonka ay ku hanjabayaan inay weerar culus ay ku qaadi doonaan meelaha ay ku sugan yihiin muwaadiniinta u dhashay dalalkaasi Mareykanka arintaasi ayaa timid kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka John Biden uu dhawaan booqasho rasmi ah ku yimid Tel Aviv ee Israa'il halkaas uu ku muujiyay taageerada uu la garab taagan yahay maamulka Yahuuda waxa uuna sheegay Biden in Israa'il lagu soo duulay sida hadalka uu dhigay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa soo saartay dhankeeda digniino caalami ah oo ku wajahan muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan dibadda iyadoo uga digtay khataro dhinaca amniga uu soo wajihi kara muwaadiniinta Mareykanka ayaa lagu booriyay inay taxaddar dheeraad ah muujiyaan marka ay safrayaan iyadoo ay ugu wacan tahay suurtagalnimada weerarada mudaharaadyada ama falalka rabshadaha ee ka dhanka ah muwaadiniinta danaha Mareykanka digniinta culus ayaa ku soo beegmaysa iyadoo sii kordhayso carada bariga dhexe ee ka dhalatay taageerada Mareykanka ee weerarada Israa'iil ee marinka Qasa gudahan dawladda intaas ay ku soo gabagabeeyeen warkii caalamka oo kala socoteen Gara TV waynaginta